السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وناكسن دا وضيا ليدلكين بميل كستوات شوكتان إسوسون نقد وناكسن ومركلة يا برنامج كي أفكه هو يا ربك هايستوى وانم إذن كسو قد بنو حلية دا نو كلا استوديها تلفيشن كعالم جاي كالسن يا مجال دا لندن أفكه هو يا ربك هايستا سيدا هالكودك ويا هيبا ما برنامج دي هربا انتين اللي سعوتيها آدو kudhigaysateen ama aad ku daawateen ba waxaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka baaxadda weyn leh ee afka Soomaaliga muddooyinkan dambe ku habsaday ama ba haystaba afka iyo dhibka haysta waxa fududeeyay shirkadda dahab shiil dadalada adduunyada meel kasto Soomaalidu degan tahay dahab shiil la degan dad xiriiriyo weeyo lacagtay u dirtaayo dahab shiil laa geedo isku daah ma lahe degdeg siima aha durba qaada aha ku darso internet xawaaraha duulayo aqoon lagu daadheeyo dadku u riyaaqay waa adeeg dahab shiil adna diidi may sido tanba waad u jeclaan ka wardoon arintaas oo balday oo nala eeg hadal ruux hadeeqo diirano soo dhaweynana heedha waa dahab shiil oo waa mid loo gantambeeyo dhanka kalena afkeenno erga ayaa yimid dhawaan wuxuu igu yiri mudan oo yeyay welina waan ooyaya kuwa iga qubaylmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada ay ugu daran intay ilay qoday yaasta warbaahintuna aqoonyahankii ma arko siduu adhaxdiya intaa oo fahay jabin abwaankii amusiyo ma oga urku taalada iyo dhibkiya urugada aan qabo awoodta kuwa haye Soomaali waa rimayana midkoodna igama dhaxo afkii daba qabo ma dhaho ahay iyo waa ahay maxaan urugiyo dhibiyo umal buin aan qabaa waa hagaag wayaha daba akhyaartan daawanaysay barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegaynaa qaar ka mid ah maahmaahaha Soomaaliyeed iyo maahmaahdu sida ay wax u ool ugu tahay afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga labadaba marka la eego maahmaahdu waxa ay ka koobantay ama isugu jirtaaba qaybta tiraabta oo hadalka oo aan ku qaafiyad ku saleysnayn qayb ka mid ah iyo qayb dhinaca tixda ka mid ah oo ku socota qaafiyad iyo ku socota waxa ay ka koobantahay oo inta ugu yare ay tahay maahmaah ka kooban laba eray murti weyn saxan baarsan saddex lay oo saddex eray ka kooban afar lay shan lay iyo in ka badan maahmaahaha Soomaalidu ay leeyihiin badanaa dadka tiriyay maahmaahaha Soomaalida lama yaqaan in yar oo kamid ah oo waliba xilliyadii dambe ah ayaa la yaqaanay oo la sheegaa mararka qaarkood dadkii maahmaahdaasi curiyay ee ay ka soo jeedo laakiin inta badan maahmaahaha Soomaaligu xaaladay ku yimaadeen ayaa la yaqaanaa laakiin cida urisay ama maahmaahdaasi sameysay lama yaqaano dadka Soomaaliyeedna maahmaahaha si weyn ayay u adeegsadaan marka ay doonayaan amaba ay hadlayaan ee fagaare ay joogaan oo dad ay la hadlayaan
hadalkaasi siduu doonaba ha ahaado amaba mid siyaasadeed ha ahaado ama mid dad wada dhashay ku wada hadlayaan ha ahaado wax si kastaba ha ahaatee mahmaadu waxa ay bishaa hadalka oo way ku qurxisaa way xoojisaa oo miisaan bay mahmaadu u yeeshaa hadalka sababtoo ah hadalka mahmaadu la dhex geliyay waxa weeyaan waxay mahmaadu koobaysaa oo ay xambaarsan tahay erayo aad u fara badan oo aad oran lahayd ayaa waxa laba eray ama saddex eray ay muujinayaan oo aad ku soo koobi karaysaa wixii aad doonaysay oo dhan sida sawir gacmeedka yar ee baryahan dambe kartoonada iyo ay u muujiyaan arrin aad u ballaaran oo sawir yar oo kartoon ah aad ku arki karayso oo buug dhag noqon lahaa ayay mahmaaduna sidaas oo kale ayay waxa ay u noqon lahayd laba eray ama saddex eray mid ka kooban ayaa buug dhan laga qori kari lahaa waa hadal kooban oo cilmiyeysan oo murtiyeysan oo hoga tusaalaynaya dulucda iyo waxa markaasi aad doonayso ama aad ka hadlaysaba oo si kooban aad ugu sheegi karayso mahmaaha maanta aanu ku soo qaadayaa barnaamijka waxaa ka mid ah mahmaada soomaalidu ay tidhaahdo dad saddexbaa u liita waa matoshe matashiishe iyo matabcade waa mahmaah ku dhisan qaybta qaafiyadda ku dhisan muujinaysana runtii eray waliba matoshe marka aad tidhaahdo arrin aad u ballaadhan oo duruc weyn ayay muujinaysaa matashiishe sida oo kale saa sidaa la mid ah ayay waxay u muujinaysaa xagga qaybta dhaqaalaha ayay intubana ka wada hadlayaan iyo matabcade saddexduba waxa ay ka hadlayaan qofku in uu leeyahay tabcasho waxa uu leeyahay inuu ilaashado waayo haddii waxa aada haysata aada ilaashan weydo ama waxa aada haysata aada kaagsan weydo ama waxa aada haysata markaa aada ilaashan weydo dee waxaad ku dambaynaysaa meesha aada joogto meel ka liidata oo ka hooseysa oo laga yaabay inay ku gaadhsiiso saboolnimo amaba inaad khayrka gacanta aada hoos dhigato marka saddexdaas marka aada noqonin ee aada iska ilaaliso inaad matoshe iyo matashiishe iyo matabcado aada noqoto saddexdaba toshe aada noqoto oo tashiishe aada noqoto oo tabcade aada noqoto waxaad ka maarmaysaa in aad gacanta khayrka hoos dhigato in aad saboolowdo oo waxaagii ay ku dhaafaan in aad qof baahan aada noqoto waayo waxaagii ayaad ilaashatay mahmaaha badan oo soomaalidu ka hadlaya dhaqaalaha waa ay jiraan oo inaad waxaaga aada ilaashato oo aada dhaqaalaysato muujinaya laakiin tani saddex qodob oo waaweyn oo inaad waxaaga tashiilato inaad tolato maryahaaga waxa aada tolaysaa waa maryaha waxa aad tashiilanaysaana waa xoolaha iyo dhaqaalaha intay doontaba aada haysatida markaa ama kugu yaraato ama kugu badnaatee waxa aada haysato inaad tashiilatid ayaa lagama maarmaana haddii aadan markaa wax aadan haysanin inaad tacab gasho oo sidii aada wax u tabcan lahayd aada ku dhaqaaqdo oo waddada aada qaado ayaa iyadana mahmaadaasi ay muujinaysaa tusaale ahaan soomaalidu beryihii hore way yarayd dhanka xoolo sida maanta dukaamada iyo makhaayadaha iyo bakhaarada loo magaaloobay ee dadku ay jiraan fursado aada u fara badan oo dhaqaale uu ka soo geli karayo oo ay noqoto xataa ka kale ee aan xirfadda iyo aqoonta aan lahayni in uu guryaha dhiso jaajuurka sameeyo in uu dhagaxa jebiyo ma aanay jiri jirin dadka ugu badani xagga beeraha oo maanta iyaduna qayb weyn oo dhaqaalaha ka mid yahayna wax yar oo qofka markaasi beerta la keliya ku filan ayaa ka soo bixi jiray beerahan maanta faraha badan ee dhulka ballaadhan la beero ma aanay jiri jirin xidhaale wax la yidhaahdo ayaa ugu badnaan jiray oo qofku intuu xoolo inuu raaco oo markaasi sanadkiiba xoolaha u raaciyo gaar ahaanna geelo uu u badnaa
أما بقيل أونها وحلا إلى عليه لو قبل شيء قف دير غير كاسي عن ولا هين ضد قيل إلى عليه كفلا قف قيل حلال لو قبل حيو الله سيو أمر كاسي إلى عليه سنة كيبنا نيف قيل لجسين شيء أدي أمر كاسي طبعا سنة دود قف كاسي قيل سي أو إلى عليه غير كاسي ولا شو طبعا نيف أما قال موت بعني راهدي وكهل شيء تاس أيها هاي ودو ينكا وحلقو تتكا نيهور أي وحكوه لكيرين وطعب كميالها لغيه لكيري وقود دواء أي أهيد هل كانوان تحمالكا قفكي عن فرسما أقونين يقول يرلسكا يدقى حجبنتي يتشاكور حينتا ومانتا يهي ميالها وحكيه لكيري إيا قيبا كالا لمدا وحلقيه لكيري كاريونا قاربا وطا وكو قراد ألابتا تتكا أي لوغو قاضيو marka matashade matoshe iyo matashiishe ayaa dad ugu liita ayay Soomaalidii hore ay ku mahmaahay jirtay oo mahmaadaasi la sameeyay waana mahmaah taagan amaba taagnaan doonta inta Soomaaliye ay jirto ayay mahmaahdani ay taagnaanaysa en waa saddex leey mahmaahdani waa saddex daaire laakiin kuwa kale ayaa jira oo inta ugu yar maadaama horeba aan u eedhin laba eray ayaa ugu yar mahmaah ka kooban laakiin murtibadan aad u xambaarsan waxaan soo qaadanayaa oo barnaamijka iyadana aan ku soo qaadanayaa biyo sacabadaada lagaga dhirga oo labaalay ah ama laba eray ka kooban mahmaahaha labada eray ka kooban afka Soomaaliga aad bay ugu badan yihiin ama mahmaahaha Soomaaliga runtii aad iyo aad ayay ugu badan yihiin waxa kamid ah hadii aan balqaar tusaale ahaan aan u soo qaado mahmaahaasi labaalayda waana abuur baa ka horeeyay dhagax taabasho iyo toojin waa isugu mid adi jir ma kala abaal weydo iyo af daboolan waa dahab mahmaahda kale iyadu runtii aan anigu aad u jecelahay oo murti aad u ballaaran xambaarsan oo lagaga mahmaaho gaar ahaan magaalada Muqdisho si gaar ah ayaa waxa ay tahay mukulaal bineenkeeda joogta miciye libaax bay yeelataa runtii mahmaah aad iyo aad u xeel dheer oo aad u murti badan weeye mukulaal waa bisad weeyaan bisad gurigeeda joogtaay cid walba way ka adag tahay weeye cidda kugula dagaalantaya iyo qeylo kugula dagaalantayaaba dulucda meesha loo jeedaana mukulaasha ma ahe waa runtii wax weeye qof gurigiisa jooga uu ka adag yahay cid kasta oo isku soo dayda inay dagaal iyo wax la mid ah ay ku soo qaado waayo waa sida loo yiraahdo kubada baryahan dambe marka kooxdu ay ku ciyaareyso garoonkeeda waxay leedahay fursad 90% ah in ay ciyaarta iyadu ay ku guuleysato oo ay ku adkaato sababtuna waxa weeye waxaa la socda oo garoonkooda markaas iimaanaya taageerayaasha kooxdaasi oo aad u badan oo sacab iyo qeyro la barbartaagan kooxdoodaasi sida aawadeed ayay marka macna ay taana marka loo macneeyo ay sameeyneysa mahmaahdani mukulaal mirakeeda joogtaa miciye libaax ayay yeelataa arichir ma kala abaal weydo iyada waa sidaas kale oo dadku inuu isu abaal dhigto maanta adigu hadaad u baahantahay qofka biru isla biru uu ku baahanayo markaasi ari jirtu waa mahmaada lagu wixeyay cid kasta ay waxa ay mahmaad muujinaysaa in la isu baahan yahay dhagax taabasho iyo toojin waa isugu mid waa sidaas oo kale dhagax hadaa toojiso iyo hadii aadan toojinin waa isugu mid weeyaan oo waa ta Soomaalidu dhahdaa dhagax dixeed hadal kama dego waa ama dixeed ha noqdo ama mid kale ha noqdo dhagax dixeedku inkastoo Soomaalidu ku tilmaanto inuu yahay dhagxanta kuwa ugu adag inuu kamid yahay afta boolan waa dahab isaguna waa sidaas oo kale wax weeyaan
وقفكو هدي او هلانا وحفي عمبو كو هدليا هدي كلنا و مسيا هاي او افكي سوى دبوري هاي حديث كي مركزي او كلام موشنا يعني عليه الصلاه والسلام اها هداد هدلي سنه وحو ونكسن هدي كلنا سكا ام حديث كاها تام كان انت تصالها ان اسوقاتو او مهمهاها كوى لبالي دا او كميد مهمها صومالي دا قيبها ات كا وجوبا دا صومالي دو اي او ادكسيتو مركي اي هذا الكود دوني ان اي اما ميسان او يالان اما اي حوشيان لصوقاتو مهمهاها سي بدن كان كوى dadku dusha ay ka wada hayaan maadaama laba erayo kaliya ay ka kooban tahay ayay u badan yihiin mahmaahaha labaalaydayhi kuwa ugu badan Allah ya rahmaya gabay dhoodan uu tiriyay oo mahmaahaha in badan oo kamid ah uu ku soo qaatay oo uu isugu wada geeyay mahmaahaha mahmaaha aad u badan ayuu wuxuu ku tilmaamay dhagax ina taabato iyo tuujin iyo dhagax taabashiyo tuujinaya ina tantoobaysos saddexda midkaad ula tagtaa waa isugu taage ama tuuji ama tantoon ama taabo intuba waa waxa weeyaan dhagaxa waa isugu waayo sawdee dareen malaha oo ma dareemayo tantoono waa wixii aad gacantaada oo duuban aad ku dhufato tuujin iyana waa inaad mas'uulka ama farta iyo wixii la mid ah aad ku tuujisay taabashana de waa ay hadii aad taabato saddexdaaba dhagaxu waa isugu mid waxa weeye waxay u dhigantaa qofkii aan doonaynin arin loo soo sheegay in uu wax ka qabto ayaa waxa markaas ka loo soo qaadan karaya hadaad u sheegto iyo hadaad kor ugu dhigto iyo hadaad hoos ugu dhigto iyo qofka aan doonaynin arintaasi in ay gasho ayaa mahmaadaas oo kale loo soo qaadan karayaayo ma gelayo hadalku uuna doonaynin qofku markaa in uu isagu uu qaato oo qalbigiisa uu ku meeleeyo ama maskaxdiisa uu qaato taas waa mahmaahii labaalayda ahaa iyo tan hore aynu ku soo qaadanay barnaamijka inta xagga hore matashiishe iyo matabacade gabayga aan ku sheegay ama aan soo qaatay oo dhowdan isla uu mahmaahda kale uu ku soo qaatay ayaa waxa uu ku yiri iyadana qofkan tirinin maalkiisa waa uu tasoobaaye maradiisa kaantoleen dhaqsay uga tirmaysaaye ka tashiilan waayana ma dhicin suu u taajire waa saddexdii eray ayuu tuduc gabaya inuu isugu geeyey micnuhuna waa isla sidii oo waa matashada iyo matashiishe iyo matashadii weeyaan intiibuu isugu geeyay Allaah ya raxme tuduc gabaygaasi dheer ee dhowdan uu ku soo qaatay waa hagaag mahmaahda kale haddaba ina barnaamijka aan ku soo qaadayno amaba aan kaga hadlayaan waxa weeye labaalay iyaduna waxa weeye soomaalidu waxay tidhaahdaa waa mahmaah soomaalidu ay aad u soo qaadato marka ay doonayaan xagga qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa in uu ilaaliyo waxay mahmaahdaasi ay tahay biyo sacabadaada lagaga dhergaa ayay soomaalidu tidhaahdaa waayo waxa aad haysato unbaad adigu sida aad doonto aad u isticmaali karaysaa ama yarayso ama badso qof waxa uu ku hayo qof kale kuma baahi tirto waxa weeye marka biyaha marka aad cabayso ee meel aad timaado sacabadaada haddii adigu aad ku qaadanayso inta aad u baahan tahay ayaa biyihii ku qaadanaysaa inta aad doonto eed kolba u baahan tahayna waa aad ku qaadanaysaa waxay taasi ay ka dhigan tahay inaad adigu isku tashato wax kastaba haato ama qof ha ahaato ama qaran ha ahaato ama beel ha ahaato ama qoys ha ahaato adigu mahmaahda waxaa
faa'idada ku jirtaa ee laga dhexelaya ay tahay qof walowba adigu waxa aad haysato ee awooddaada ah ee dhulkaaga aad ka heli karaysid ee khayraada ee ilaahay uu ku siiyey inaad adigu ku tashato waqtiyadan dambe waxaynu aragnaa marka dhibaatooyina ay dhulka soomaalida uu ka dhaco dhawaaqa ugu horeeya ama erayga ugu horeeya ee dhegahaaga ku soo dhaca waxa weeye ee aada maqashaa bulshada caalamka ha noo soo gurmato bulshada caalamku arrinta wax nagala qabato haddii aad dhaco hadday fata aad dhacdo haddii dhibaato kale ay dhacdo hadday baahi timaado bulshada caalamka waxaa ka maqan markaa isku tashigii iyo adigu waxa aad haysato inaad isku filaysiiso waxa aad haysato inaad dhibaatada ku soo foosaartay aad kaga baxdo waxa aad haysato in aad u isticmaasho iyo baahidaadu inaad isla ekaysiiso oo aad markaasi aad kaga maaranto beel caalam oo aad baaq aad u dirto oo ka qaaday soomaalida marka maanta gaar ahaan la eego si gaara arrimaha soomaalida aynu u eegno waayo wadamada kale wixii ka jira ma ogaan karno laakiin waxa aynu ognahay dhibaata markay timaado dadka soomaalida had iyo jeeraale beesha caalamka ayaa hadalka ugu soo horreeya ee ka yimaada ay tahay maama erey kale oo murti ah oo xikmad lahaa ayaa soomaalidu ay tiraahdaa gaajo gobonnimo leh iyo gudnimo dhalo gudnimo leh waxaa la qaatay oo gaajo gobonnimo leh waayo waxa lagu siinaya ee lagu keenayaa had iyo jeer waxaa daba yaalla shuruudo iyo arrimo lagu xidhayo oo markaasi aadan ka tallaabi karaynin in aad fuliso mooyaane wax dhibyari iyo howl yaraan lagugu siinayaa ma jiro marka waxaa wanaagsan biyo sacabadaadaa lagaga dhargaaye in aad maahmaahda intaad qaadatid ood maankaaga gelisid ood miyirkaaga gelisid in wixii kula soo gudboonaada ilaahay aad la kaashatid iyo awooddaada oo aad markaasi isku tashi isku duubnaan aad kaga bixi karayso aad la timaadid waayo haddaad isku duubnaatid oo midnimo ay timaado iyo isku tashi dhib kasta oo markaa ku soo foosaara laga yaabay inuu waqti qaato laakiin waxaa hubaala in dhibkaasi aad ka baxaysid adiga oo qaylo dhaan iyo beel caalan midna aan u dirsanin in ay arrintaasi wax kaala qabato marka labadaasi maahmaahood ee ah matoshe iyo matashiishe iyo matabcade kama baxo beel caalam in uu u yeedho kama baxo baahida la soo gudboonaatay inuu cid kale qaylo dhaan ugu dirsado dabadeedna taasi ay dawadeedu ay noqonayso mahmaahda ah biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa daawade markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka afka hooya iyo dhibka haysta in haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo qaran markii la yimaadaba in aad isku tashatid oo baahidaada aad ku dadaashid inaad adigu wax ka qabsatid oo aad isku filaatid barnaamijka afka hooyo oo maanta intaasi aan kusoo gabagabaynayo waxaa inoo fududaysay shirkadda dahabashiil oo dacallada adduunyada meel kastoo soomaalidu ay ka degan tahay iyaduna la degan dad xiriiryo weeyo lacagtay u dirtaayo dahabshiil adeegeedu isku daah ma lahe degdegsiima aha durbaqaada aha ku darso internet xawaaraha duulayo aqoon lagu daadaheeyo oo dadku uu u riyaaqay waa adeeg dahabshiil adna diidi maysidoo danba waad u jeclaane balday oo nala eegoo ka wardoon arrintaasi ada ruuxa deeqoo diran oo soo dhowaynana ee dhowow dahabshiiloo waa mid looga dambeeyo barnaamijkii afka hooye iyo dhibka haysta oo maanta aan kusoo qaaday maahmaahaha soomaalida ay leedahay oo aada u badan
oo barnaamijyada laba iyo saddex iyo afar toona aan lagu soo koobi kareynin ase ahaatee aan ka soo qaatay labada maahmaahood ee ah matosh dad waxaa ugu liita matoshe matashiishe iyo matabacade iyo maahmaahda kale ee ah iyaduna taasi xalkeedii ah oo ah biyo sacbadaada ayaa lagaga dhargaa intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa xagga farsamada maxamed salaad g b ayaa inoo daadihinayay anigoo mustafa cabdi xuseen shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii allaha awoodda lihi waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh